السلام عليكم magacaygu waa shaakir waxaan joogaa magaalada kulamo soo ahay ee dalka mareykanka walaalkayga soomaaliyeed oo ma ogtahay in dalkaaga soomaaliya ay ka jirto xaalad bin aadanimo oo aad iyo aad u xanuun badan assalamu alaykum magacaygu waa amna saciid waxaan ku noolahay kulamo soo ahay fadlan walaalahaaga soomaaliya ku caawi xoogaaga maalkaaga iyo waqtigaaga assalamu alaykum magacaygu waa mahad warsame waxaan joogaa magaalada kulamo soo ahay ma ogtahay in aad isbeddel sameyn karto assalamu alaykum magacaygu waa qorshe xasan waxaan joogaa kulamo soo ahay ma ogtihiin inuu hal dollar badbaadin karo hal qof assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdax sahal oo jooga kulamo soo ahay alla wuxuu yiri qofka badbaadiya hal qof wuxuu la mid yahay asaga badbaadiya ummado idil assalaamu calaykum magacaygu waa nafisa maxamed jimcaale waxaana joogaa kulamo soo ahay ma ka goonaysaa dhimashada walaalaha assalaamu calaykum magacaygu waa fahad maxamed faarax ma ogtahay inay dhimanayaan hooyooyinkeen aabbaheen iyo walaalyasheen iyo carruurteen assalaamu calaykum magacaygu waa uba cali waxaan deganahay kulamo soo ahay kaca kaca u istaaga walaalaha soomaaliyeed assalaamu calaykum magacaygu waa cabdiqani jaamac oo ku nool ohio walaal dad aan soomaali ahayn ayaa ka damqaday adi maxaad sugaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaah magacaygu waa amaal axmed ku nool columbus ohio dhalinyaro ma ogtahay in mas-uuliyad kaa saaran tahay dhammaan ummadda soomaaliyeed assalaamu calaykum my name is saciid xaaji from columbus ohio are you aware that the un has reported that over 6 million people are suffering from the famine right now what can you do to help assalaamu calaykum magacaygu waa anis maxamed cali columbus ohio baad deganahay Do you know within 48 hours, with over 100 people died in one region in Somalia? This impacts us all. Magacaygu waa Maxamed Faarax Abdullahi. Fariintan waxaa idin soo gudbinaya dhalinyarada gurmadka abaaraha ee ku nool Columbus, Ohio. Mahadsanidiin.